مدحونها جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي أي سوين وقائب قاطي أولوها بلارن إي عاسمة دهرقيسا غشن كالاقاق أرورون أيو كاسو أي هروق قولها الديغان كعاسمة دوغو باقين ددوينها كوداقان مغالا مدح ده الصومالي لان إني أوكاعان سيدي عاسمة ده لوغن نديفين لها غشن كا مدحونها جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي او اي وهليان حمنا كمي دا قولها وسيرة دا مدحد الدولد دا دحا اي الدولد دا هوسي عاسمة دا هرقيسا اي دوينها كرقب غاطي اولوهان او قودهان بسيدي دا دقمو اي عاسمة دا هرقيسا اي كاكوبان تاي كسعودي وحانو مدحونوه بلشا والبا دقمو دا دو كرقب غاطي ورورينتا اي بسرينتا قشنكا لغان نذيفين اي عاسمة دا هرقيسا مايرك عاسمة دهر جيسا عبد الكريم أحمد موجي أي شرحي أجدد أولها نيو كفر ديو إيه لغو نظيفين أيو حافظها كل دوين إيه دقموي كعاسمة دو أيكا كوبان تهي خميس بلو دنبايسا وانو استيسانين نغطو مالين تا أولها أما نظيفين تا عاسمة دا وحسدية دي دقمو اللي حدي سبحنا ما كبلا عمي أولا بلاران ومقالة دو لغو نظيفين أيو وصعون أيا سبحا ساكا أي اللي حدي وبلا عمي إلا قلبتا waxaan noo sharafay madaxweynaha hadaan nahay dawladda hoose ee Hargeysa in adiga golahaagii wasiirada dhamaantiin aan la joogtaan oo waliba gacanta wala tagtaan in aan qashinkan la gurtaan tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay in Hargeysa nadiifiyaan waxaan idin ka mahadnaqnaa madaxweynaha marka qashinku wuxuu ku dhamaadaa ama wadooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay yaraanta hadii wad garanaysaa dooxani quruxdu lahaa maanta xaaladiisu waa sidan dooxa qaybo kamid ah waan nadiifino qashinkii waan ka dhameeynay qaybaha kale hareerayna maanta ayaanu ku tala galay insha Allahu ta'ala inaan meel nadiif ka dhigno madaxweyne degmooyinku way ku tartamayaan qashin gurka sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ay ugu tartamayaan waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo insha Allahu ta'ala inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guuleysatay inay qashinkii 480 ama 900 ama 400 inay iska nadiifiso madaxweyne bilicinta iyo qurxinta caasimadu madaxweynaha qaranku inuu naga qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan insha Allah saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog lagu soo kordhiyaan si aan magaalada u nadiifiso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka waramay in qaranka Soomaaliland uu dhexda u xidhay horumarinta danta guud iyo basrinta qashinka ilaahay waa mahadleh nimcooyin badan siiyo nabaddu ka mid tahay qarandhisku ka mid yahay horumarka ballaaran dhinacyo badan uu ka mid yahay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ifi aakhiraba inuu hagaajiyo maanta halkan waxaan isku nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino soomaalidu waxay tiraahdaa arradkuna waa dan uskaguna waa duqnimo waxaana sibdaraa dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isaga uu sameeyo oo bannaanka ku tuuro qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka leeyahay waa qof goba waa qofka iska basriya qashinkiisa mudane muuse biix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa iftiimiyay sida diinta islaamka ee suubani ay u xoojisay nadaafadda diinteenu waxayna faraysaa oo jir shan goor maalintii weysaysta meesha ku tukanaysaa nadiifiya maydkiina maydhaa la yidhi haddaba raggii noolaadow ee soomaalilandow waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada waxaad qashin ka dhigtay meesha aad dhigayso haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo nadaafad baynu helaynaa deegaankeena nadiif noqonaya caafimaadkaaga nadiif noqonaya xoolaheenna caafimaad qabaya qashinka aad tuurtay geedkiibu maaray iyo xumaynaya geedkiina xoolihii baa daaqaya xoolihiina waad manaafacsanaysaa cudurkiina wuu ku imanaya marka ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo dawladda hoose iyo dawladda dhexaba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinka lagu ururin lahaa loo maareyn lahaa oo ah
qashinka markii hore in la qabto meel ay ragu ururiyo ka bacdi la isu geeyo sidii loo tirtiri lahaa oo ah marka xitaa la baabinayo in aad ugaato inoo keenin madaxweyne muuse biix cabdi ayaa fariin u diray maayirada cusub ee magaalooyinka dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyaga waxaa faraya qolada dowladda hoose ee cusub maayirada dalka oo dhan in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtay laa nadiiftiisa maaha farxisho qureen la carcararoon ilaa intiina garanaysa hadda meelaha rafilaha soo gaadheene ilaa gaalkii dhowr istookii hargeysay meel oran jiray xaarweer seer archer intaa nadaafadda waa la waday laakiin haddana waa lagu guraysan lahaa waayo dadkaani ka soo goyn dowladda hoosena way dabacsan yihiin waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la furiyo hebelow qashinkaagii maad basri waan ku ganaaxayaa ceebma in laga carcararo ma deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa tiin iyo geedka garawaan la yidhaahdo iyo keligii noole saddexdaa geedba waxaan u hayaa dhib badan waynu baabiin karaa nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhaarinbu ka qaadi karaa waa soomaalidu intay degto dhan labada geed baafiyey labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoona inooga bixi mayso waxaan ku dardaaraya oon ku soo noqonayaa waxaynu ku noolle waa xoolo dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay xoolaha ku dhaqma xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaro waa geela iyo riyaha ayaa ku waaday xataa idin way sii yaraanaya haddaynaan xoolihii caafimaadkoodii ilaalin oo intaynu magaalada ku soo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho oo hashiba ay bugto oo caano geel baan ku siinaya la yidhaahdo waa dee cudur baanu iibsanaynaa marka xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashkayna ururin war dee caafimaadkeenu san ku socon maayo afar inaanu doorana qaban maayo arrinta ay ka badan waa orardii waa orardii may daanaya milyaniyo barbe hargeysa ku nool toddoba iyo toban inaan qaban maayaan kuwii horeba waa dadaalay kuwii kasii horreeya waa dadaalay maxay u qaban laayeen dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland caasimadda hargeysa.